بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لها انتين بمالك السور دافع الدنيا ذا نقدا ونيسان كنا سور دواد وررك عالم كويدين كغا إيمانية لندن حرمت الدحة تيفيق عالمي غا إكلسن وحنا سور شيدين إياه أنيقو عبد الله حسين ماريا warkaan idin aanan wax ugu dooron magaalada abudwaaq waa soo gaareen qoysas farabadan oo ay baro saameeyeen kuwaas oo xaaladoodu ay aad u liidato iyo gudoomiyaha guurtida Soomaaliland oo farriin adag u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya magaalada Boros ee waddanka Sweden waxa lagu qabtay xaflad lagu taageeray dawladda cusub ee Soomaaliya masuuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ayaa cambaareeyay xariga qoraa Maxamed Baashe Haaji oo maalinta shanad ku xiran magaalada Hargeysa iyo wasaaradda qorshaynta iskaashiga caalamiga maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo tartan arrimaha federaalka u qabatay jaamacadda magaalada Baydhabo wararka caalamka aan idin haynana waxa ugu dooran maxkamadda caalamiga ee ICJ oo Kenya u qabatay in dhammaadka sanadkan ay soo gudbiso dacwadda jawaabta dhanka badda ee Soomaaliya ku aadan intaas waa warkii kooban haatanna isaga fidsan.